Oh, my God! Chesirat de maluna darara hanso dal hisayid وحان بح مبور تيابابا وحان دمي وادي دهورا وحان ديلي جيدا ديبلي تيحوه مدامانا ياني السلام عليكم صاحبي وحان بقصة سلامنا وبيقى تون ريفا وبيقى نوحا أسيمنا إلا قارسا وحان ساق فيتك إلا صوماليا برتنا نهدد شوقنا هو ميل بالحيستياش عالم خائر سوقي مادان وحان قصص عن إلا نيروبي لبصة عضو وحان دولنا أنيقا يدينك يا أصحاب أولاً إن أنا برتن ما أنت وقتي هذا قرح بدنا أكون قاضنا أبو أنيك الهدي برت تشوق لهين وهاي عرنا هاي هسا أن نلش هذا المقر إذا سعد ولكن let's go ويا هاي صاحب يلا أصحاب شو هذا كيسان حق اللي تيجي يا ميل كلامها حفيز كبير اللي تيجي حفيز كده دوم بالله سرعية waxaan doonaynaa barta sabarkaysan biyada sabarkaysan inaanu ka dhaxbaxno marka aan u soo diyaargaroono adarkayna xirno khaaj khalad isugu waa istiyaariyay dhigiisu waa wuxday hadalna sar ragay naga rabin aan sabarkaysan waa labun galaya baashan waa naqas bay ku jirtaa doontan yari waxaan doonaynaa xafiiskiina tagno asxaabti kale way talaabeen inaan talaabnaan doonina idinna la soo talaaba maanta aan la waxay saaran tiniyo waye hay saaxiibeyal asxaabti kale waxay ku jiraan xafiiska waxaan la soo saxayaa hadii waxyaabaha la sameeyay aad wax ku noqotid inaad dadkan u qabsanay ee adigu isku qabayso hadii aad wax noqoto asxaabtiina waa amaysid aqalkaagina waa amaysid reerkiina waa amaysid tolkiina waa amaysid adaa isku qabaya adigaan isdhayay marka way soo saxayaan balaan imika soo saxayaan ugu dambeeyay kusoo dhawada saaxiibey gurigeega bartan waa hoyga aanu ka digi doono markaanu soo dabaal dhameysano bartan baa lagu cuntayn doonaa dabool lagu shidan doonaa bartan waa la saaxanaya britoonu maan ka iman doonaa waxaan doonaynaa asxaabta kale aan isku dhownahay inay jaarka xaqooda ilaaliyaan aad bay idin salaamay waayahay saaxiibeyaal asxaabti kalena waa kuwan nin walba wuxuu hor fadhiya gurigoodii barnaamijka waxa ka reeban oo muhiim ah qof walba inuu taleefankiisa bartaa dhigo la xidho si dalxiisku nagu qurux bato soo dhiga bartaa taleefanada qof walba shadigiisa cid laga qalaynaya ma jirto cid laga qalaynaya ma jirto sorry lagu tagay sorry nimay hubo dad ku jirtaan anigu waan hadal badanahay haddana idin jaam garaynaya waa laga hadlay marka imba ka wayan laygu xanaaqin maadaama mobile ka leega dhigay idinka camalkayga ah khadarow jaam garayn iyo waxaan meesha loo baahnaa telefoonada adii jaam aan u baahnaa telefoonada soo furanay si walba inuu naftiisa la sheekaysto hubid waxa ku jirta stress free aad leedahay ninkaas aad doortay adii stress kiba doonaysaa si xayay saarto biyaha iska saar muhiimadda kobaadna waxaan siinaynaa inaan nasanno magaaladii baa laga soo tagay nairobi baa laga soo tagay meel fog baa la yimid juhdi badan baynu ku soo bixinay safarkeenna qof kasta inuu nasto oo naftiisa waqti la qaato ayaynu fursadda koowaad siinaynaa runtiina saaxiibada fursaddan waa fursad aad u yar lama hela inta badan marka saaxiibada waxaan leenahay soo dhawaada meeshan baa caawa inoo ballanaa saaxiibkii raagan ku wareejinaya raaga hay dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa inay u haystaan inaha barakacyaal xiisan ku jirna marka waxaanu teendhe waa baashaalka lagu talagalay marka soo dhawaada telefoonadeena halkaas naga yaalaan laakiin saaxiib aan gurigaan ku takhranahay aan isleeyahay aad dacdi ammaan ku idin xataa haddu qof ku jiraan lagaaga saaro aan jeclaaday aan doonayna soo tinaa waxaan umalaynaya waxa degan qolo itoobiyaana sababtoo ah calanka itoobiya bartaa yaalla laakiin waa guriga ugu jawiga wanaagsan leh sababtoo ah dhagax buu ku dhex yaallaa dhagax buu ku dul yaallaa
وانا مين اسمي من عادي waxay gaadhay waqtigii la xirnay qalabkii lagu fuulayay xariga ee nadeesha waa loo xiray anigu noo ugu dambeeya sawtoo ah anigu waan duubaya khadar xaj abdullah qalada tahay marka sidoo Tuk! Skaraf! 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 waye ay saaxiib ee sadarka san gaarigan militariga ayaa la fuulaya gaariga ayaa xadiga in la xad sarka tuur doona wakaalay soo raac salaanka baa laga fuulaya hada qadar waa buu sii fuulayba een wax loo baahan yahay qofkii ugu horeyn lahaa laakiin isku fuulay qofkii ugu horeyn lahaa baa loo baahan yahay Khalid baa yiri aan ugu horeynaya waxa doonayaa anuu inaan noqdo shakhsiga ugu dambeeya fulisanaba fulay calabi jirta waa wax aan la qiyaasi karin amin waxa la yahay xadiga la igu ogaado way isku soo raftay korinta oo sida darmaya waxaan maran aaminka xadiga irka way socow way socow socow waya allah hooyay allah saaxiibyaal ragii waniga wada ambabixiyay in kowa markaygii laakiin sanay cidii raacsan mad garanaysan waa adigaaga daawanaya marka inaga israacayna maadaama iyagu igu tagen inaga soo raacayna let's go yahay waa kan ninka dadka ambabixinaya say hi hi salaamu alaykum salaamu alaykum soomaali ha noolaato Somali hanolato Suhamarato Somali Somali hanolato hamorato hamorato wayahay hadaba markaygi saaxiibeyl waxaan doonayaa inaan hadda anigu ila bartaas aan tago een idinkaana iraaciya Allah sahal amuraha wayna ka hadlay wanuhu wallahi aad bii garacay cabsa cabsa waay wallahi waa saaxiibti kalena iguna waa xirtiiga soo reesay waxa garato
هيا هيا وريها سيد رنكا والله يوحك ويوا وا طباشات ليدي ادوك قاعد عام مدريني وين خير حجي انا قفاني مايو وحان مين ديني يا معايا ديني تيشيرا قصر بعد البوليتاكا هيا وحان بوليت دونا بوليت دير سر رسيريو هيا عدتاح لكنها لقا ورايو